waxaan ku jiraa waqti adag oo u baahan Soomaaliya in dareenka jira iyo xaaladda guud ee ku jirto. Waa xilliga xasaasiga ee u baahan mar walba kala guurka iyo xaaladda doorashadu markay soo gaadho. Had iyo jeer waxaa yimaada caqabado iyo isqaqabsi, laakiin waxay u baahan tahay xal in laga gaadho. Xalkana waxaa lagu gaari karaa wada hadal, isfahan, tala wadaag, iyo in dadku intay isu yimaadaan, inta mas-uuliyadda ay khusayso, mar walba ay qaataan wixii go'aana ee la gudboon. Waa marka loo baahan yahay in shirarku bataan, wadahadaladu bataan, kulamadu bataan. Wax yar oo laga yaabo in lagu sixi karayo laba eray, ee waxaa laga yaabaa hal kulan lagu sixi lahaa inay qaadato caqabad iyo dhibaato ka badan. Waxaan nasiib darro ah in laga soo bilaabo shirkii ugu dambeeyey aanu ku yeelano 17-kii Sebtembar magaalada Muqdisho, ay ka dambeysay waqti dheer oo intaa weliba iyadoo la arkayay caqabado iyo carqalado jira iyo wax la isku diidan yahay, ay noqotay inaan intaa laysu iman laga wada hadlin wixii jira iyo dhibaatada waxba la iska weydiin. Ma aha in la diidan yahay heshiiskii Muqdisho Sebtembar, ma aha in la diidan yahay intii dhuusamareeb lagu soo maray, laakiin waxa uu hadalku ka jiraa waxay tahay fulinta wixii lagu soo heshiiyey. Waxaa laga yaabaa in mararka qaarkood shaygan fulintiisa la ysku khilaafo siduu xataa siyaaqu u qoran yahay ama warku siduu u qoran yahay. Intaasoo dhan baa waxay sababayaan markaa inay keeni karaan, haddaan kulamada iyo isu imaatinka iyo la joogtaynin, in wax badan oo khaladi ay soo bixi karaan. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa, sidaan habeen dhowdba u mahadcelinayay, saaxiibadaydii isku dayay in ay arrintaa xalka gaadhaan oo ay isku dayaan inay kulamo la qaato. Laakiin waxaad moodaa sidii aan ugu talagalay, si aan ahayn inay wax badani u dhaceen oo isu beddeleen. Waxaa jirtay annagoo ka kooban 6 qof oo mas-uuliyiinta hadda shaqeeya ah inay noo yeedheen niman mas-uuliyiin madaxweyneyaal hore iyo musharaxiin ah iyo speaker iyo ra-iisul wasaareyaal hore oo lanagala hadlay, niman yow idinkaa hadda ku jira shaqadii, caqabaadkan ayaana jira oo waddankii hor yaalle maxaa xala. Taasoo keentay markaa inaan 6 iyadoo ahayn 3 madaxweyne state, guddoomiyaha ku-xigeenka, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, iyo 2 guddoon baarlamaan oo aqalka sare iyo golaha shacabka ah, inay noqoto inaan u dirno oo la yidhaahdo bal qoladaasi ha tagto. 3 qodob ee la isku hayeyna ha ka keeneen jawaab kaafi ah. Waxaan ka sugeynayna waxay ahayd arrinta jawaabta laga sugeeyey inay 2 xaalo mid uun timaado. Wixii waa lasoo aqbalay qoraalkii in la keeno, weliba annagoo sugeynay inay nagu soo noqdaan madaxdaasi, gaar ahaan madaxweyne qoor inuu noo yimaado. Mayo ma ahe waa lanoo iman karayey oo waa lanoo iman karayay oo iyagii warqadda waday iyo wixii lagu soo heshiiyey madaxweyne qoorqoor iyo saaxiibadii way nagu soo noqon kareen, amase shir baaba dhici lahaa golayaasha dowladda ay isugu yimaadaan oo madaxweynaha iyo ay yimaadaan ra-iisul wasaaraha iyo kulligoodo hawshii lagu dhammaystiro. Ma ayna dhicin. Sidaan u sugeynaa waxaan maqlaynaa waa la aqbalay heshiiskii, jawaabna kamaanaan helin, qoraal maanaan helin, oo lanooma imanin, oo waa laydiin imanayaa lanama odhanin, laakiin jawaabta baxday. Waxaan is leeyahay mayna ahayn jawaab munaasabkeedii ku baxday ama jawaab waqtigeedii dhacday mayna noqon. Waxaan aada ugu talinayaa mas-uuliyaddu dadka ma wada raacayso. Cid kasta oo nimanka musharaxiinta iyo mucaaradka iyo kulligood gar bay leeyihiin, sa waxbay ka hadlayaan. Ama waxa ay taabanaysaa waxa weeyaan dadka mas-uuliyadda haya ee shaqada ku jira, oon anigu ka mid ah. Markaan anigu caddeeyo inaan diyaar u nahay doorasha inay dhacdo, inaan diyaar u nahay fulinta heshiiskii 17-kii Sebtembar Muqdisho aan ku gaadhnay, inaan diyaar u nahay waddankaasi khalkhal oo dhan in laga ilaaliyo, aan mar walbana kala hadlayna dowladda war arrinta siday tahay loo kala qaado oo wax walba xalka laga gaadhayo ha laga gaadho. Markaan ka hadlayna arrinta gado oo kale, waxaa laga hadlayaa doorasho. Waxaan haysanaa caqabad baana haysa dhib ah. Ciidan baa muddo 8-9 bilood bannaan jooga, laga barakiciyey shabaabkii iyo u dhexeeya ciidan kale oo dowladdu aad moodo cidda laga xoreynaya aana garanayn oo mushkiladna haysata weeye. Arrintii gool maamulkii baa gacanta ka baxay, isku duubnidii iyo dadkii iyo walaalnimadoodii baa dhibaato la dhex dhigay. Doorashada markay timaado, maalintii ugu horreysay aan madaxweynaha iyo isku waafaqnay ra-iisul wasaaraha iyo kulligood in state walba 2 gobol lagu qabto, Garbahaari baa ka mid ahayd goobta 2aad ee Jubbaland lagu qabanayay Kismaayo. Waxaan diyaar u nahayn inaanu qabanno doorashada, laakiin waxaa su-aal lahayd. Waxaan ka hadlayna waxay ahayd war hal la abuuro environment
ama qaab aanu doorasho ku qaban karayno hal abuuraga baari maamul lagama joogo oo maamulkii jiray waan garanaynaa sida lagaga qaaday iyo sida meesha la geeyey amni laguma aamini karayo xaalad walba way nagu culus tahay waxaan idhi aan qabanno laakiin stateka hadduu doorashadii qabanayo xaqu leeyahay waxaa haboon in stateka loo daayo oo at least waxaanu ka wada hadalnay arrinta gadaha haddii laba qaybood laga dhigo soo wareejinta maamulka iyo ciidamada la kala celinaya iyo dib u heshiisiinta iyo waqtiga way qaadan kartaa ilaahu may bil qaadato laakiin tan doorashooyinkii garbaharka ku saabsan waxaan is leeyahay muddo ma qaadan karayso waxaan ka digayaa oon maanta soomaaliya xal u ahayn inaan fariimo aan jirinna la isweydaarsado doorashana la yidhaha hebel iyo hebel oo qabta hebel iyo hebel oona bannaanka ka jooga waxa ka iman karana aan garanayno soomaaliya hadday xamili karayso dictatorship iyo anaa idhi iyo sidan hala yeelo mayna burburteen dhibaatoduna halkaa mayna gaadheen waan ka digayaa arrintaas ha la isu yimaado maxaa diidaya in la kulmo la isu yimaado madaxweynuhu magaalada muqdisho la isugu iman karaa isagaa maamulo awooddeeda isagaa iskale waddanka oo dhan baa lagu soo dhaweyn karaa tan intuu yimaadaan furayaasha ku wareejin karaayo doorashada rabo oo ku qabsan karaa waa madaxweynihii jamhuuriyadda maxaa kalifaya in la diido oo laga warwareego in la isu yimaado tan soomaalilan faragelintii intii laga daayo mas-uuliyiinta ka soo jeeda ha wada hadleen tan jubbaland labadaa marxaladood ha loo kala saara waxaan rabaa shacabka reer gada inaan u sheego war dad walaalaha la yahay reer gada waa reer gado reer jubbaland waa reer jubbaland ha la ilaaliyo inaan dana kale waxba loogu dhibaata inoogu gala gaadhin aan ka shaqayno midnimadeenna iyo wadajirkeenna